سلام الله عليكم ومدى الصومالية شود وادا ميلك سادة فاعد ويادا كتوكتان قل قدود ويهل عني سادة غالا قبيل وبان ايا كدعا ايا ما ملكي بلا هاوية قل مدوغنا ووفا شلمي ما داما سلام الرحان كبحين السعاد كبحين een abgalo wa isla ka bixin gabi ahaan ba waa lagu kala tagay odayaasha beelweynta sada marreexaan ayaa 4:48 saacadood u qabtay beelaha direed inay isku soo dhiibaan una soo hoydaan walaalahooda marreexaan hadii kale gacan abir ayaa lagu soo qaban doona assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaam gaaso adiga ida hadda qadiidaadiya bashkulti oo nuruug walaal soo dhawow maamulkii galmudug horta waa fashilmay sada marreexaan markay ka baxeen dabcan waxaa kaloo ka baxay sacad waa baxay abgaal waa baxeen sidoo kale bal maamulkii galmudug mustaqbalkoodu muxuu noqon doonaa maadaama uu fashil ku dhamaaday la sadii caawa adiga aan wax ku baro oo kaas oo qaadaado homeless meel banana oo guri ku siiyo naa ku dhiso cunno ku siiyo xoolo ku taco oo kala waa kor dadkaada kama noqoto ku muslim oo xor ah oo aan ku jiraado oo dadkaada aan tii yar tii u soo joogsatay oo waxa taa caas waalidiin munaafiq oo lagu jiraa taas mooy ha laa wuxun baata ilaahay balan harka soomaali day waxa ka soo waxa laga soo ceyri meel badaagteeda waxay degan baarka weyn oo baldweyne u dhow waa laga qaxiyay toobay gala waa laga qaxiyay laga marka dad maxamed maxaa sabar ka dawtay hadda weydan dhan ku aqli kara weydii kurtu waxa ku maxamed sabar marka laga sheegay dhan waa ninka xoreey soomaali haye okay anaga abaan xoreey ma ma had ka marna aqoon la ka war ilaa ku dhaasay oo acagta noo saaran intay hub ka soo qaateen dowladsha ayagoo lagu dheer loo lagu soo qaaday haye marka taas oo waxay dhahayn iska jooga axmed oo axmed uu qarin jiray oo bahar madobisa nin lacag u siiyay la daba taagnaan jiray suu dhaqtarkii baa wuxuu yiri ku xanuunsay baasha madobisa sanka maskaxda ku dhufan saaha marsan mo taas waxa la arkay 100 jir meel fadhiyo khaas ah dadku waxa la yiri ninka sakaraadka wayelka ila dadka laba jeer baa lagu baahday fiiri mar 9 iyo mar magaraysa 2011 maxamed erada boos ahayd hadda 2023 ama bilaha bili ka horreeyay kun yar buu ahaa marka wixii oo dhan moogtahay wax la qariyaba calool wuxuu yiraahdaa dil celiya ciidda ugu dambeeya wixii oo dhan baa duqnadu baa yaa diyaar ah oo halka fadhiisatay box haye okay marka waxa lagu heshiiyay ee lacagta ay fuqsadaan xasan iyo axmedoobe iyo lafta gareen ay duurkooda galaan doorasho ka tala baxaan haddii awl baxaaraan bay ku joogeen way yahaydeen kuwaan fiir xabsi iyo axmed ayma hadla hayaanbo ninkan dabar baa looga yeeray lacag baa lagu siin baa la yiri kenya looga yeeray lacagta qaada la yiri haba hadlinbo mareexaan iyo ogaadeen ceyriisan iyo nagaab jecel kursigaada u socdee iskaba joog lacag ku bixin iyo doorasho iyo kafili kafada maxaa ku geliyay waa iska dhuuq haye waa iska baruqsada asagu socon xamse asaga waa tribuus asagu ma waa tribuus bogt aye marka nio taas oo dhulbaantana waa ku dheereeyay hal dhulbaantana waa arkaysay ayagoo war magaraysa hawada samara ee labadii u sareysay dhulbaante garaad jaamac ismaaciil oo midba midka kale suufay marka maanta waxaa kugu cadaaday gaas ilaahay baan kugu dhaasay waxaa butlan looga soo gaayay oo dhiig u shubtay hanti iyo rag iyo dhiig hadda wali rag wad agoon yahay caruurtii la daatan tahay inta laga go'o oo la raaco marka la yidhaahdo maganaysaa xasan iyo toodoodii xasan iyo toodoodii maanta quma soo turtay oo ninka xasaaraha oo caloosha buuran oo dirta laleeyahasay matale ka waran uu qodi oo butlan ma laascaaro iyo argeysa waxa lagu leesaacooda matale ka waran asbuug walaay waa ayaan dar tan kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay walaay waa ayaan dar kale taasira ma dhahay dadkii xasan ku dulayay maxay yartaa adiga maanka dhigo dadka amarba waa jeerku waxaan dhaa 2024 jeerku daro dabay oo ogaadeen dibi ma xusan walaay waa saas fiye kabo waxaan sameeyaa insha Allah dadka in kaarba ku dhacday laakiin waxaad ogaataa xasan waa ninka afkiisa ka yiri farmaajo islaan uu furu uu ku dhahayaa maanta soo kuma cado farmaajo bay ka sheegay doorashada dir iyo waxa isliic dhaliyeen ay ku bad duc waday
ايوه بس الدكتور دورسال قال لي حسن ايوه احمد دبي يدري بقى بلا سكر في ولا الفاسيليس سموغت مركا حسن افر نن اون سر اكو فدن او هوغاميت كو خدي اه وما تعرف دي اه يا مركا حرام كو خدي ما وصلنا السبع حسن شيخ محمود مركا ولا لو كو ديري وا سو غابن دولا لك ابغا سو هرت تي عاود واخ كو شي وافر لو تسع تدل باتر مره ما كان لنا حال اوكي ما okay, take a letter to all the Yashin had this a certain DVY and dear than be or Gobola that had the Ganando to mature it on the Soma. My, what ee mina toos bay runta u sheegay inay ku biiraan mareexan bay baraba dadkaas oo deerada ay walaasay dadkaas hormar wax la qabsada maxaa la qaday ganka habar gudur xamar la soo qaciyay marxaan habad kooda laakiin habar ayo bismaad oo qayta la qaxiyo bay tagan bare xirad dowladnimo iyo xaqiiqda habar ka dagayeen okay tan kale jirta waxa ay tahay qoladan habar gidir maadaama mareexan ka baxay maadaama habar gidirki kale abgaal ay ka baxday maamulka galmudug mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa war ma walaa war mareexan Itoobiya ee barahaanka joogaday kan dhawaacad waaqbo ilaahay balanka Itoobiya la xirta ciidama la tabarnaaya hubba laga helay xasan iyo hoyd wasoo nasan ka lagu dhufanaya xasan isadii حسن علي حسن قال حسن في يوتيوب يقول ان تطلع اسبرك فما جوجو نفس اي جيرني اصل هي شيس كله سو غلي انا تان كاني ومركا ما انت اللي باكل لك البري انا كنت نقضي البري نقضي ما تكاد لي وريا وحو يري حسن با وحو يري يوتيوب با قفسين ني كورن وحو حسن مركو مدحوينه هابي لو كنت وانا افرتي عيدمدي سو دوي وانا عيدمدي سو دوي يوتيوب كان ولي جوجو يري الا بان غدار سين مره بخمانه تين اصل انا كاني حسن انه ارغو انا اصل لك او سو دوي عيدمدي سو دوي ولي ايربورك اي جوغان waxa ay u joogan meesha la yiraahdo airport meesha laga yahay oo fadhiya xalane inoo anaga ma yiraahdo Ethiopia qabsatay asa anaga dadku naga leeyahay wuxuu leeyahay caawitaaga sistamka qiiq waxa soo sabab ha laakiin beesha marreexan soo iyagu xaq u ma laha inay toos u xidhan Ethiopia oo hubka diyaaradaha ay nooc ka soo gataan ilaa hadda Soomaaliya waa lagu kala tagay war maya mar hubka ana kuuro hubka hada waa meeshan waa meel oo waxa weey international leh si bareefad ku warramo doona meeshu waxa yeelaba ku tusay doonay okay bal guntiga gabagabadii qolada dirka maxaad baaq ugu dambeeyay u direysa ay waa ku soo dhameeyaa gabagabo ugu dambeeyay dir ee warkadu wuxuu ku dhamaanaya bisha caawa toobar loo la tarii 4 bisha tobnaad 4 waa caawa oo jamcaha oo dambeeyay أحد اثنين هدي قالان لقطة ظهري أيه وكا تسألك وتسأل عدم مورد هدي أي دور دم أنتي سي أدان أي دور سي بونتان والصف جرايا لكن وحوف اللي أنا بقول كويس ديتنا ويهو دي عاود مرحان بيسولي ممكن أقول ليبن مسلامة واسعبوري حرام صحيح هيا باري فلا يا حمو يقول لي برو مناس هيا وعي تاغيين وانا لخل ديها برك دير بامين لوغة تلاب سطي ما إلى هو جوادن هذا داخل نوغلسن متى كلام مديرتين بقى وصل عن جبل محمد أنا كنا نقول شو مبت أيه وعينا هين حتى لو عارض أصلا مبت مديرتين بس وين رجع قصيدة مثلا قال حاجة وحاجة لو فكر حاجة بروك تيجي هو ذا تانجي على مبت بيع ما مبت مركو حد وصل حد يلقى يلقى كوار okay okay wala lo qsalama ya bira saxwana saaxibo wa qsalama ya ay soodo barnaamijka sidee waragta odayaasha dhaqanka ee beelaha mareexan ugu horeeyay ugaaska guud ee beelaha mareexan ayaa dir waxa ay u qabteen 24 saac gudahooda waa inay isku soo dhiibaan walaalahood hadii ay isa soo dhiibi waayaan cawaaqib xuma ayay la kulmi doonaan waxana laga dhigi doonaa cawgooday ama waa si toos ayaa loo leen doonaa oo amarka buuxa la siin doonaa ciidamada ee sada mareexan ee jiidaha hore ku jira diray intay goor goortay mareexan isku dhiiba waa walaalkeen isaga inay badbaadinaya laakiin intaad habar gidir dabada ku wadataan walaalay bilay inaan nabadgelyo ini oo lin caruurtiina sida bisadaha ayaad ilkaha ku qaadan doosaan muqaalka iskarsii ciao ciao